kadib markii asxaab badan ay ila soo xariirtay dhanka caloosha sidee loo ridaa ee inkastoo inta ugu badan ay ka cabanay caloosha inta ugu hooseeso waxaan sameynayaa jimicsiyaal badan oo kala duwan oo adii ilaa 5-4 gaarayo soo markaa qaybta hoosaan xoogga saarayaa midkan koobaad gacmahaada ina gadaal gaysida fiican sida hadda aan sameynayo kaleeto lugaha sidaas ayaa marba dhinac u geynaysa bir waa dhiga kartaa mashay waa dhiga kartaa marba dhinac aad u dhaafinaysid let's go qaybta ma qaybta